لح قدومي دان يرو وانا العق قادن ان لو دلي ما حد ولد ولا شغيسين خلال كبوكتا هاد اون سيال سوق سو مغابا لكن مر قارس كو خيغان ددك ان لو بروموت غرين وا اني انا كاديغلا عبد الكافي محمد المكرن قدومي هو رئيس دنيا رد قبل كبنادر أيام أنت سير رسمي وحوري شيء تجداسي ومدة كبدنا تمنسن وهو جامن يا دنيا رد قبل كبنادر عمر عبد الرحمن مع عمر فاروق أيام هو جامن دون دنيا رد قبل كبنادر وحكب لو ضمانته إلا يلح قدومي قبل أيون اللس وشقي يسقون موتي دبر ديجا هب هو جامن يده فنانا يوك قب قادة شد حول الجلدة دبو ديسك الدلكا يدا أون سر اللقاء ديو وعي دنيا رد سومالي يدا waxaan lagu xasuusan doonaa in ururka dhalinyarada oo yeesho xarunta dhexe ee uu ka howlgalo qab dhismeedkii dhalinyarada gobolka Banaadir wacyi gelinta joogtada ah ee barista dhalinyarada xirfadda ay ku shaqeeyaan u qareemida dhalinyarada sara u qaadida rajada dhalinyarada awoodisinta in dhalinyaradoodu dhaxadi u noqdaan dawlad dhiska dalka munaasabada uu xilka kula wareegay gudoomiyaha ee cusub ayaana waxa ka soo qayb galay ku xigeenka amniga iyo siyaasada maamulka gobolka Banaadir gudoomiyasha dhalinyarada degmooyinka gobolka iyo mas'uulin kale ugu horeyntiina munaasabada waxaa dhaaf furay gaasimaha shaqada iyo shaqaalaha gobolka Banaadir Cabdi Kaafi Maxamuud Makaran gudoomiyaha xilka ka digay oo hadalka qaatay ayaana sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ka dago xilka isagoo una ku yimid doorasho kuna baxay wareegto waxa farxad ii ah runaantii inaan maanta joogno xaruntii dhalinyarada gobolka Banaadir aan xilku kula wareegayno walaalkay saaxiibkay arunaantii muddo 12 sano aan saaxiibey ahayn hal xaafadna ku soo wada kornay dad aad isku dhawnaanahay maanta waa farxad ii tahay sharaf waxa kale oo farxad ii arunaantii inaan doorasho ku imaaday maantana magacaabis laga qaaday idan farxad ii tahay waxa kale oo arunaantii ku faraxsanahay meeshan ka soo bilaawnay ee meesha hadda aad joogno ee kala duwan tahay xafiiskan dhalinyarada gobolka Banaadir Imaam Nuur Iker Qeyr Allah si gudoomiyaha waa ka warhayaan qalina ugu yar ma aalin marka aan xilkan qabayeen waan maamulka dhalinyarada gobolka Banaadir shaqadeeda aan bilaabin laakiin maanta wax ku faraxsanahay xafiisyo dhisan qalabaysan wax walba u yeelan u dhinyihiin inaan wareejiyeeno xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir waxay ka kooban tahay hoolkan aad arkaysaan iyo hool koro ee qayb computer lab maktabad aan ugu magac darnay engineering riso ajir alaasiye goron sports iyo qayb shaybaara oo madax caafimaadka dhalinyarada gobolka Banaadir ay joogan oo volunteerna ku shaqeeyaan runtii dhalinyarada gobolka Banaadir qaarna waa shaqaalo qaarna waa volunteer dadka mudduwiciinta ah urnaantii aan ogahay oo aan aadna ugu xumahay ee noo suurtagal weeyay inay noqdaan shaqaalaha rasmi ah waa lix qofood saddex gabdhood iyo saddex wiil laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala gudoomiyahan waa la fadhiisay horan oo arkay insha Allah ta'ala inuu ka warhayn doono gudoomiyaha cusubna insha Allah ta'ala ay wada shaqeyn doonaan lix gudoomiye dhalinyaro oo aan lacag qaadan in loo dilay maxaa dawladdu u shaqeysiin xilliga shabaabka waan ognahay gudoomiye dhalinyarada hurway ayaa loo dilay gudoomiye dhalinyarada wada jir gudoomiye dhalinyarada hodan gudoomiye dhalinyarada warta nabada iyo gudoomiyeyaal ku xigeeno marka xaqiiqda laga hadlo xilligaasna xilli lacag qaadahayeen ma yahayn waxay tusaysaa marka lix gudoomiye inaan la soo shaqeeyay taasna waxa dareemi kartaa hab shaqadeeda iyo hab maamulkeeda inaan waxba ka qaldaneen xaqiiqda marka laakiin arrimo siyaasadeed inaan ku baxo wax problem runtii ma laha waa wax iska caadi ah Soomaalideena siyaasad waa dareemi karnaa waxyaabo badan iska jira laakiin gudoomiye madal iyo gudoomiyebo aan aaminsanahay dad saaxiibaan ahnay oo aan wada shaqeynay oo shaqo xumaan laga sheegin waxa leenaa waa ku maasantihiin farxadeena ay tahay inaan maanta xilka wareejiyo gudoomiye Imaam Nuur Iker xaruntaan dhalinyarada gobolka Banaadir waa ninkii runaantii door muhiim ah ka qaatay xaruntaan oo hal container joogo oo asaga kulliyada asaga sheegi doonay hal container asagoo yaalo wuxuu ahaa dadkii hay'adda UN Habitat oo noo dhiseysay qofkii si fiican noogu celiya u dhahay dhalinyarada ma mudno waa in dhalinyarada waxay mudan yihiin la siyaa gudoomiye cusub ee dhalinyarada gobolka Banaadir Cumar Cabdiraxmaan Maxu ayaana waxa uu sheegay inuu la iman doono waxqabada dhab ah oo la xiriira dhalinyarada
waxyaalaha loo qorsheysan uma taqaan hortabinta noole waxa kamid ah dabcan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimada ee guud ahaan in ma taqaan xiriirkeenu iyo ma taqaan isla shaqeyntoonu inay gaarto ee inaan ka wada shaqeyno maxaa la yiraahdaa wacyiga dawladiska iyo ma taqaan dawladnimada ee in maxaa ku yiraahdaa dhalinyaradu ay door ku yeeshaan sugida amniga iyo nabadgelyada sidoo kale in maxaa la yiraahdaa dhalinyarada Soomaaliyeed la marin habaabiye ee ururka argagixisada qawaarishta ma taqaan ee marin habaabiyeen inaan maxaa ku yiraahdaa sidee uga soo noqon lahaayeen aan gacan ka geysano in maxaa ku yiraahdaa dawladda dagaalka ay kula jirto ee oo saddexda waji leh laba kamid ah inaan ma taqaan kaalinteena ka ciyaarno sida maxaa ku yiraahdaa la dagaalanka dawladdu ay kula jirto qawaarishta inaan maxaa la yiraahdaa af iyo idinku garab istaagno ee waxa kale inta ma taqaan qorsheynayna in haduu ila yiraahdaa afkaariyan xaq jirnimada iyo ma taqaan afkaarta xun inaan maxaa la yiraahdaa ee dhalinyarada ma taqaan wacyigelin uga sameeyno gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasada gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooha ayaana wuxuu ku amaanay gudoomiye hore ee dhalinyarada Cabdi Kaafi Makarana howlkarnimadii intii oo xafiiska uu joogay isagoona la dardaarmay gudoomiyaha cusub ee dhalinyarada dabcan meeshan xil wareejin ka dhacday xil wareejin oo gudoomiyihii hore مكران أو مددر سو شقي حقيقة وحبذا أنا سلا سو شقي إني لقى سو شقي معركة التاريخ دي سأيو وحقبت كيسة سو مالذو إلهي أمرك مجع الله غفك إنه ماشى وخده وحقبت كستو أولي هاي هي وحك استو وقبت وح إسكج عليهين كاسو ماشى مالك سمجو جهي لي وهذا قف أو وليبا لقيا بأنه شقفي عن هاي أو شقينا هاي أي واحد يسكج عليه واحد عصبة يسكج عليه سيدي ذبا يجوا واحد عصبة يسوم عليه يسكج عليه ضد صور نقول نقضاء ضد معركة ما يشكو ده هاي ما جعل ما يشان هذا ما أنت أنت عجن هاي واحد هاجر تي مال بنان وكم دا ما يشان برحدة هو كلا لأن يرضى gudoomiye iker gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada oo waqti dheer asaga laftirkiisa gobolka la soo shaqeeyay arrimaha samafalka kuwa dhalinyarada kuwa haweenka aad u soo caawiyo aan ogahay ayaa xaqiiqatan gacan weyn ka geystay inuu maaragtay xariirro kala duwan maaragtay uu la sameeyo qolooyinkan mashaariicda iyo bixiyo meeshan inta la dhisin dhowr jeer safiirro kala duwan nimid aan la nimid hadda maanta horta xarunta dhalinyarada baysay leeyihiin meel baysa oo dhalinyarada maaragtay xafiisyo u noqon karta walow ayse ku filnayn halkan oo meel ka weyn ay u baahan yihiin dhalinyarada gobolka Banaadir inay helaan haddana makaraana aniga waxaan leeyahay guuleyso xaqiiqatan waa inaad ka tagtid meeshan wa aniga waxaan aaminsanahay wax fiican inay qofku inuu maaragtay markaasuu qofku wuxuu ka fakarayaa inuu wax kale raadiyo inuu kor u kaco inuu hore u socdo marka meel haddaadba ayaan joogtid waaba qorshe kala laga sii samaystaa waa la hubaa inaad maaragtay aad wax ka fiican helid marka qofka xataa xoogaa maskaxda ka daalayda markuu subax kasta uu xafiis uu 10 sano 5 sano 6 sano uu ku soo socday markii maaragta uu yimaado ayad gudoomiye nasiib badan leedahay soo dhawow waa hubaa dhalinyaradeenu aad iyo aad ay maaragtay dad badan oo niyad fiican oo wanaagsan ayay u badan yihiin boqolkiiba 80 ama boqolkiiba 90 laakiin waxay rabtaa dad ku shaqeeya oo ku hoggaamiya hawshaas iyada ayay u baahan yihiin makaraan waa soo hoggaamiyay meesha maanta aan caawa joogno oo aan ku shaqeynayno oo dhalinyaradii maaragtay ay dhisan tahay oo degmooyinkii maaragtay ay dhisan yihiin halkaas ayaa la keen ugu dambeynteena waxaa munaasabadani soo gunaanaday xildhibaan Moblen oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya in makaraan waxaan leenaa insha Allah in hawshii aqabatay waa la sii wadaayaa Faaruq ma jeedo ka sii wadi doona insha Allah adigana waxaan leenaa Ilaahay meel qeyr badan ka qeyr badan Allah ku sugeeyo insha Allah Faaruqna waxaan rabnaa in la shaqeeyo la soo dhaweeyo
دمان دلیل قبول کنم که عصرن این لشکر قدومیا عصب انا یه نگرب کنم که تگان دانه حل بانه دکل شعب که آنوم تلایو سود دواده انشالله ما دام متمل کل البدن فوق قدومیا و ماتنتهای مکروف جو سود ویسی دمان قدومیاش دگمونی کو سلام آیا و سلام علیکم و رحمت الله و برکات بشار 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 شرکت اسگارسینتا سومتل و سوکر دیسی ادیگ کافی بلاس کاسو ادکیلی کرتید نص دلار ایلا یک کنتن دلار هدبا معامل کشوب نص دلار آهل هل دیبع شن جی بی او ایلا سعتا تدوات دقیقه یک کنتن فرین قراله کشوب هل دلار آهل سدح جی بی او ایلا سعتا بقلی افرت دقیقه یک کنتن فرین قراله سیدا کلا معامل کشوب لب دلار آهل لح جی بی او ایلا سعتا لب بقل یه سدیت دقیقه یه بقل فرین قراله کشوب شن دلار آهل سدح يتبن جي بي إيبر أو أي لسعته لح بقلو دقيقة إلاو بقلو فرين قرع ليذا سيدو كلام عامل كشوبو تبن دولار أو هل سدن جي بي أو أي لسعته كون إلاو بقلو دقيقة إيو سدح بقل فرين قرع ليذا كشوبو لباتن دولار أو هل تدواتن جي بي أو أي لسعته لباكون إي أفر بقل أو دقيقة إيو سدح بقل SMS سيدو كلام عامل كشوبو كنتن دولار أو هل بقل يو كنتن جي بي أو أي لسعته لح كون أو دقيقة إيو سدح بقل SMS أذيقة كافية بلاس وحد وشوبان كرتا إي دهب حديك حل إبر حل أفر جيس أير تايم حديك لبا بقل أفر جيس ريسيلر حديك سدح بقل أفر جيس شركة ده إزغارسين تسامتل أو أتكيه لكرتو إنترنت قيمة جبن تيسر له مسنا لسكو هلينكرو